shirqaalka Axmed Madowal oo qabanaya ayaa bilaabay. Goobtu waa dhuusa mareeb shirka waxa ku soo hormaray Saciidani neefka meesha yaalla waa Soomaaliya oo si shirqaal lagu sheegay in lugaha si wada jira ay maamul goboleedyada taladeeda u qabtaan. Wallaahi jaxabi goobta waxa soo gaaray Axmed Madowe oo shaki badan qaba. Aad buu u taagtaagsanayaa waanu feejigan yahay. Laakiin durba waxa uu ku booday in minjaxaabintii uu bilaabo inuu lugahii iyo dhagihii ay ku kala dhagaan. Waxaa goobta ku sugan oo sheedda sharaka daabanaya madaxweyne qorqoor oo runtii aad u jeedaan ninkaa timaha cad. Labadii waxay ku mashquulsan yihiin minjaxaabintii inay Soomaaliya dhagaha ku dhagaan, deni dhagta ayuu ku dhagan yahay. Waka raggii Soomaaliya ay ka dhaqaaqi weys saraakiil lagu talagalay uu Mascuud ku jiro howlgalka lagu soo qaban lahaa Axmed Madowe ayaa la taagan qorqor oo boodka ugu jira. Waka shabaqii waa ku dhacay dani waa u cararay dani goobta ayuu isaga cararay dhinaca Puntland. Axmed Madowe waa la hareereeyey meel uu ka baxay uu leeyahay. Waka kolbaba dhinaca u cararayo waa u suurtageli weysay shabaqa ayuu ku soo dhacay. Tolla ayay maxaa halkan ku keenay ayay ka taagan tahay. Wixii laba sano lala raadinayay hadda ayaa lala helay meel uu baxsanaya malaha. Libaaxii Axmed ahaa waa kaa shabaqa ku jiro oo ciidamadii ayaa hareereysan. Shabaqu waa ciidamo lagu hareereeyey weli lama qaban. Waa u qeylinayaa qoorqoor waa kaa madaxa ayuu taagaya. Howlgalkii nabad inala u dirto waa ku guuleystay sargaal sare jeneraal Mascuud iyo sargaal kale oo nabad sugidda ka tirsan oo howlgalka loo xilsaaray ayaa sheedda sare ka taabanaya. Waka way u tageen way kaag dhawaadeen. Waxaa lagu dhufanayaa xabad maaha, waa cirbadii nabad iyo nolol. Cirbadii ayaa la gashtay qoriga si Axmed loo gaarsiiyo farinta nabad iyo nolol. Waa loo raacsaday cirbadii si uu isku dhiibo. Axmed hadda ayaa lagu dhufanayaa cirbadii nabad iyo nolol. Waka waa lagu dhuftay. Axmed weli waa uu galaangalanayaa deni mar hore ayuu goobta isaga cararay dhinaca Puntland ayuu u baxsaday. Qorqor waa kaba uu fiirinayaa hadda ayuu u tegayaan qorqor jeneraal Mascuud iyo ninka kale inaba sugidda ka socday. Waxa uu sheegay in howlgalkii sida la rabo uu dhacay. Axmedna cirbadii nabad iyo nolol ayay dureen, haatanna uu gacanta ugu jiro. Saacadda ayaa la fiirinayaa sunta cirbada nabad iyo nolol inta ay ku saaqaysay Axmed. Qorqor waxa uu yiri alleeleen hadda ayaa loo tegi karaa, gacanta ayuu ku jiraa. Axmed waa qeylinayaa qorqoro sidaan iskumaan ogeyn, waa daqayaanta ayuu leeyahay. Qorqor igu yeera, qorqor igu yeera, qorqor ayaa u yimid madaxweyne qorqor ayaa u yimid Axmed waka iyo labadii sargaal kale. Qorqor waxa uu leeyahay jaakada ayuu soo qaatay meesha ay ku tuuray. Axmed ayuu la talinayaa wuxuu leeyahay stage waxba dhibaato ma arkaysid, waa lagu kaxeynayaa. Magaalada Muqdisho ayaa lagu geynayaa, waxaa lagu geynayaa Sheekh Mukhtaar Ruwa oo Masuur. Axmed waka waka sargaalka wuxuu amray in gaariga airport-ka lagu geyn lahaa la soo qaado.